haween fara badan ayaa waxay sameeyaan ficilo iyagoona qoolu lahayn in arrinkani uu ka mamnuuci karo inay jannada galaan, sababina karo in qofka laga fogeeyo raxmadda ilaah marka la caadaysto xumaanta lagana tago xishoodka. waana mujtamaceena kusoo badanaya caadooyin iyo dhaqamo aan munaasib ku ahayn akhlaaqdeena iyo diinteenna. waana rasuulku sallallahu calayhi wasalam ku sheegay xadiis inuu booqday jannada, wuxuuna ku arkay dadka ugu badan inay yihiin dadka masaakiinta ee reer tabreedka ee aan waxba haysan, wuxuuna ku arkay cadaabta in dadka ugu badan ee ku jira ay ugu badan yihiin haweenku. waxaana la hilmaami karin in tirada dumarka ee dunidu ay ka badan yihiin ta ragga. waxaana fideogan idinku faahfaahin doonaa 10 nooc oo dumarka oo nebigu sallallahu calayhi wasalam uu sheegay in laga mamnuucay jannada, waxaanan faahfaahin doonaa sababta iyo daliisha xadaayista. ugu horeyn waa almutashabihaatu birijaal, haweenka isku ekeysiiya ragga. waxaana ilaah nacdalay haweenka isku ekeysiiya ragga iyo ragga dumarka isku ekeysiiya intoodaba. haweenka zamankan ayaa ku labistaa dharka ragga, waxayna u xiirtaan sida ragga, waxayna ku socdaan dariiqa ragga, waxayna jilaan inta badan sifooyinka ragga. waxaana hadda soo baxay dumar cod dheer oo iyagoo xishoodka meel iska dhigay. waana arrimaha hadda bulshadeena ka dhex muuqda oo ilaah nacdalay. waxaana nebigu sallallahu calayhi wasalam uu yiri, waxaa la nacdalay haweenka isku ekeysiiya ragga, waxaana ilaah ka xaaraantinimeeyey jannadiisa. raqam 2 waa alkaasiyaat alcaariyaat, waana haweenka dharka ku dhajisan xirta ee xubnaha jirkooda muujiya, ama dharka khafiifka dumarka xirta ee xubnaha jirkooda uu ka dhex muuqdo, amaba dharka gaagaaban aynu nidhaahne. waxaana rasuulku uu ka digay dumarka noocaana xilli zaman horaa, waxaana berigaas uu ku sheegay inay ka mid yihiin calaamadaha yaryar ee qiyaamaha ama saacadda marka ay dhowdahay inay soo bixi doonaan dumarkani. haweenkan saas sameeya ayaa ilaah agtiisa waxa ay ka qoran yihiin kuwa malcuuniina, ilaahna waxa uu ka fogeeyey jannooyinkiisa. raqam 3 waa arwaashima, ilaahna waxa uu nacdalay waashima, haweenka lagu tilmaamay ee bedela ama dhalanroga jirkooda ama abuurka uu dhaliyay ilaah. waxaana ku badan zamankan bulshadeena caado si weyn loo dhibsado, waana dadka ruqaamo korkooda ama sawirada iyo ranjiyada ku dhigaan argo-ayn. waxaana ugu daran dhalinyaro rag iyo dumar u badan oo shabaabnimadu ay aafaysay oo ficiladan iyagoo caadaystay. waxayna ruqaanka ku dhigaan laabta ama dhabarka dambe ama gacmaha, waxaana ilaah uu nacdalay cidda ficilkaas samaysa. waxaana dhalinteenu ay iyagu ku daydaan kuwa qarbiga, waxayna ku feegaraan jirkooda. waxaana la mid ah oo kuwaas soo raaca dumarka caddeeya iyaguna wejiyadooda. raqam 4 waa almutanamisaat, waxaana ilaah nacdalay dumarka ragga iyagoo xiribaha xiirta ee qaranka mariya meeshii xiribuhu ay ku yaaleen. waana arin dumar dhalinyaro oo Soomaali oo badani ay caadaysteen dhulkeennii, waxayna ka raadiyaan qurux, laakiinse taas beddelkeed rag fara badan ayaa karhaa dumarka saas sameeya, waxayna ku furaan xaasaskooda. waxaana ficilkan inta badan loo yaqaanaa xishood la-aan, waxayna keenaan in qoysas fara badani ay ku dumaan ficilada noocaana, ilaahna uu xaaraantinimeeyey. raqam 5 waa almuxallal, waa almuxallalu laha. muxallalku waxaa ilaah u nacdalay ka wax u xalaaleeya iyo ka wax loo xalaaleeyey. muxallalkuna waa haweeneyda marwada ee la qabo ee 3 lagu furay ee la rabo in ninkeedu uu soo ceshto. waxayna ku ciyaarayaan diinta islaamka, waxayna isku afkartaan haweeneydan iyo ninkeedii hore ee furay inay la heshiiyaan nin kale si uu u guursado haweeneydan, dabadeedna uu usoo furo marka dambe si ay ugu xalaalowdo ninkeedii hore ee 3 ku furay. waana xaaraan arrinkani, ilaahna ma ogola. waxaana ilaah uu ku yiri aayad qur-aana isagoo arrinkan ka waramaya sida tan: طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. صدق الله العلي العظيم. waxaana si ninkaaxu ansax u noqdo waajiba inuusan noqon mid lagu intifaaqo in lagu xadido waqtiga dalaaqa si uu ansax u noqdo. waxaana la rabaa inuu ninkaaxu noqdo xaqiiqo aan la jirin. number 6 waa haweeneyda ka cadhaysiisa saygeeda. waxaana laga wariyey Abu Hurayra inuu yiri nebigu sallallahu calayhi wasalam, haddii uu ninku xaaskiisa ugu yeedho gogosha oo ay markaa ka cadhaysiiso, waxay malaa'igtu lacdanaa haweeneydan ilaa uu waagu ka baryayo. cadhada xaaska iyo sayga isqabaana waxay inta badan sabab u yihiin inaan salaada laga aqbalin. wuxuuna yiri nebigu sallallahu calayhi wasalam,
lagama aqbalo salaada haweenayda diida ninkeeda, waxaana marka ay haweenaydu diido cilaaqada ninkeeda ay markaas labadooduba halis u yihiin inay ku dhacaan sino iyo weliba inay ilaaha caasiyaan, waxayna halis u yihiin oo kale cudurrada faafa. waxaana laga digay inay haweenaydu diido saygeeda, waxaana u fiican inay haweenaydu ay daacad u noqoto oo ay raaliyo u noqoto saygeeda si ay u noqdaan qoys guulaysta oo najaxa. Nambar 7 waa alnaa'ixa, waana haweenka iyagoo baroorta badan ee ba'ayda yeedhisa ee inta badan qubuuraha ku dul ooya. waxaana jirtaa caado zamana jaahiligii in reerka laga dhinto ay soo karaysan jireen haween iyagoo baroorta isla jiibiya oo iyagoo xarfaan ku ah oo lasoo karaysto oo iyagoo mihnadan ku shaqaysta. waxaana ilaa iyo hadda jirta meelo ka mida dunida oo haween lasoo karaysto marka uu qof dhinto inta si fiican loogu soo labiso, haweenkaana ay ka dul baroortaan qofka meydka iyagoo ka sheekaynaya taariikhiisii hore iyo nololahii wanaagsanaa ee qofkaasi uu ku soo noolaa. waxaana haweenka noocan ku shaqaysta mihnada ilaah isagu uu ka fogeeyey jannooyinkiisa, waana la nacdalay. Nambar 8 waa ziyaaratul qubuur, waxaana la nacdalay dumarka iyagoo caado ka dhigta inay ziyaartaan qubuuraha oo khalkhal geliya deganaanshaha dadka meydida ah. waxaana jira haween iyagu ka hari waaya meydka ama qubuuraha ehelka oo aysan waxba u qabanayn ama aysan waxtar u lahayn, dul hogtaa kana dul baroortaa dhimashadiisa kadib, waqtina ku lumiya naf aysan soo celin karin. waana qofka la faray inuu waqtigiisa ku lumiyo daacadda ilaahay inuu aakhiro u shaqaysto isagu uu naftiisa badbaadsado. waxaana u fiican inuusan waqti iskaga lumin waxaan isagana waxtar u lahayn, qofka dhintayna aan waxtar u lahayn. ilaahna waa nacdalay dumarka saas sameeya ee qubuuraha ka dul baroorta. Nambar 9 waa almutafallija. nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi waxaa la nacdalay waashimaadka iyo mutafallijka. mutafallijkuna waa dumarka iyagu ilkahooda kala durkiya oo iyagu fantaxda samaysta, waxaana iyagoo ka raadinaya iyagu qurux. dumarkani ay samaystaan fantax, ilkahoodana way kala durkiyaan, waxayna samaystaan qurux uusan ilaah u dhalin iyagoo ilkahooda kala durkinaya oo fantax samaysanaya. quruxdaasna maaha qurux caadiya. ugu dambeyn waa alwasl. ilaahna waxa uu nacdalay wasiilada iyo mutawasilka, waana haweenka timahooda timo kale ku duldaba ama buruukooyinka samaysta, timahana dheeraysta. waxayna rakibtaan timo toomar caara oo feega iyagoo qurux ka raadinaya, waxayna diidaan inay timahooda asturaan. dumarkani waxayna ku darakibaan timo kale. haweenayda aqligalina waa haweenayda sida saxda u xisaabtanta ee ilaahay sida wanaagsan cilaaqada fiican ula leh. suuradda ayaana ilaah uga waramayaa, wuxuuna suuradan ilaah ku yiri sida tan isaga oo inooga waramaya: هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. waana suurat al-cankabuut. sadaqa allahu alcadiim. waxaana la gudboon haweenka iyo raggaba inay ka fogaadaan ficilada aan waxtarka lahayn ee ka fogeynaya jannada raxmadda ilaah lagu helo. waxaana fiican qofku inuu ku noolaado falsafada diinta islaamka intuu nool yahay, laayikoo la wadaaga asxaabtaada.